guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan xubnaha gobolka maamulka banaadir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaanada, iyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh dhalinyarada ah iyo wejiyada nuuraya leh halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa. maanta qudhaydu khudbad dheer baan ugu soo talagalay, laakiin maadaama waqtigu aad u kooban yahay, aniguna dadka aan ku daysanayaa waan soo koobayaa haddii ilaahay raadka. Koowaad, waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyo uga diro mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gulufka shacabka ee dibu xoreynta laysaga xoreynaya cadowga ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Inta ku shahiiday si gaaran ugu hambalyeynaya, ilaahayna hau aqbalo oo uu nabadoonkeennu ka mid ahaa, ahalkii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegayna sabri iman allaha ka siiyaan leh. Runtii waan u hambalyeynayaa, maxaa jira waa shahiid. Waxaan ka bilaabayaa dagaalka aan ku jiro. Marka koowaad yaana dhaafina, waxaan u mahad celinayaa runtii wasiirka iyo dhammaan intii la abaabushay xafladan ama daahfurkan qiimaha badan runtii ee muddada kooban lagu qabtay ee dadkan dhalinyaradan sharafta leh ee qiimaha leh laysugu keenay. Dagaalkan ku jirna waa nooc, waxaan u baahanahay inaan fahamno dagaalkan ku jirna noocewa. Dagaal ma aha, waxaa la rabaa qofku waa muslim, muslimiin baan nahay, ilaahay waxna waa inoo xalilay, waxna waa inaga xarimay. Wixii ilaahay inaga xarimay inaan ka fogaanaa la rabo. Mid ka mida waxa ilaahay inaga xarimay waxaa ka mid ah oo waaweyn oo dembiyada waaweyn oo qof muslima bilaa sabab in loo dilo. Waxaan u baahannahay inaan fahamno dagaal ilaan waxbaan ku dilaaya, dagaalkanaan wadno waa noocee. Halkaas haddaynaan ka soo dhaqaaqin, waxbaa inaga qaldamaya. Dagaalka aan ku jirno ma kii qabiilkeen ku jiri jirayba waa maya, ma kii kooxaysiga iyo koox si uun isugu xiran oo kooxo kale la diriraysaanna waa maya. Dagaalkaan ku jirno jihaad ma maqli jirteen. Dagaalkan ku jirna waa jihaad, jihaad fii sabiilillaahi. Inuu saas yahay iskama bilaaban. Fatwaan u doonanay culimadaan weydiinay Soomaaliyeed ee la yaqaana sharafta leh, waxaa naloo sheegay nimankaas inay khawaarij yihiin. Khawaarij taariikhdoodana waa taqaanaan. Cali ibn Abi Taalib bay dileen, nabigaana noo sheegay waxay yihiin, wuxuuna nagula dardaarmay mar alla markaan aragno inaan la dagaalanno. Wuxuu noo sheegay kooda dhintaa inuu ahlu naar yahay, keenna ku dhintaana inuu ahlu janno yahay. Sidaa darteed baan ugu hambalyeynayaa nabadoon cilmi iyo intii ku shahiiday oo dhan in ilaahay u aqbalo, na waa ugu ducaynayna. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noocad yahay, jidku noocad yahay. Nimankaan la dagaalamayna waa khawaarij, dagaalkan ku jirnaana waa jihaad, ilaahay dartiisaana ugu jirnaa horta. Sidaa darteed dhiiggoodu waa noo xalaal, horta taa waa inaan ognahay. Halkaas markaan ka dhaqaaqna, marka askarigeennu waa inuu ogaado waa mujaahid, hadduu dhinto jannu galaya. Maxaa jira shahiidka jazaaygiisu hadday niyadiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisu islaam yahay, mar hadduu shahiiday khalaas ilaahay waa u aqbalaya, waa shahiid. Taa horta dagaalka noocaan ku jirna waa noocaas, waa inaan ogaano dagaal noocaasaan ku jirna. Mar hadduu jihaad yahay, marka jihaadka waxyaabo gaar u ah jira khasaaista jihaadka ka mid, waxaa la rabaa nafta iyo maalka in lagu bixiyaa la rabaa. Waa waajib inaan kulligan ka qayb qaadano, waa waajib
inaan nafteenna iyo maalkeenna ku bixinno qofka hara ee soo hara ee aan intaa midna samaynin dembi waaye diinta islaamka marka la joogo dembiinu noqonaya laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar walmujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja xataa hadduu muslim yahay wakullan wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiim dadka iska farfadhiya ee aan dagaalka gelin waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan kuwa shuhadada ee dagaalka gala ee ama naftooda ku gala ama maalkooda ku gala intaas horta waa dhallinyaradana dagaalka kuwa laga cafiya haddaynan ahayn laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj haddaysan ahayn waxaa la rabaa dagaalka inaan gallo waa maxay ciyaar baan ku gelaynaa iyo banooni baan ku gelaynaa wasiir xilligii banooniga maaha xilligii quriga waay waa la qaadanaa dagaalkaa la gala dagaalka in la galaan rabaa quri lagu galo taasna waa intaas dagaalkan serious inaan noqonno oo dhab wax inaga noqdaa la rabaa wax walbana wuxuu yahay haddaan lagu sheegin waxaa waaye bannaanka la taagnaanaya waxaan rabaa dagaalku aan nabad buu dhalinayaa sideedaba nabad buu dhaliyaa qisaastu muxuu ilaahay ku tilmaamay walakum fi lqisaasi xayaat soo lama dhihin dagaalkan xayaato iyo nabad iyo degganaansho ayuu keenayaa waxaa walaashay zeynab ay noo sheegtay dhallinyaradu inay u baahan yihiin in la shaqaaleeyo nacam dhallinyaradu laba shay bay u baahan yihiin qofka markuu dhallinyaro yahay laba shay buu u baahan yahay mid waa inuu wax barto waxbarashuu raba midna waa inuu shaqaysto oo shaquu raba soo labadaa maa labadaasaa ugu muhiimsan labadaas condition baa ku xiran conditionka ku xiran waxaa weye dalku inuu nabad yahay wey dal aan nabad lahayn shaqo ma leh dal aan nabad lahayn waxbarasho ma leh soo inaan runtaas u sheegna maaha si waxbarasho loo helo dalku waa inuu nabad noqdaa si shaqo loo helo dadkeenna dhaqaalaheenna waxaan ognahay boqolkiiba lixdan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha webiyaashii oo dhan cadowba haysta xaggee beera laga samaynaa xaggee investment lagu samaynaa dhallinyaradu xaggee ka shaqaynayaan waxaan u baahannahay inaan dalka xoraysanno saan shaqo u helno saan waxbarasho u helno meesha imtixaankii in loo geeyo la diiday ardayga meesha hooyada buur hakaba maalin horena waan sheegaye ku dhimanaysa cunto in loo geeyo loo diiday miyaa shaqo la geyn karaa oo shaqo laga abuuri karaa wax kastoo la sameeyo oo nabadgeliye aan ahayn oo waddankan la yidhaahdo waa la samaynaya waxay la mid tahay adigoo weel dabada ka duleela biyo ku shubay hal haba lama qaban karo anigu waxaan rabaa runta inaan idiin sheego shaqo lama helayo haddaan dalka la nabadayn dalkan waa inaan nabad ka dhignaa haddaad nabad dalkan noqdo shaqo haddii la waayo qof dhallinyara oo capable inuu shaqaysto hadduu shaqo waayo mas-uuliyadeedaana geedka laygu soo xira xukuumaddaydu xoolo ma xadayso idinma xadayso laakiin waxay rabtaa inay sixir ma keenayso cirka malaa'ig ma aha bana risqi kama keenayso cirka dalku waa inuu xor noqdaa say shaqo u abuurto maxamed barasuul dhallinyarada shaqo ugu abuura waa inuu dal nabada helo waayo haddii kale uu idin dhaho shaqaan idin siinaa intay ka keenaa way adkaanaysaa marka horta taas ogaada labada shayad u baahan tihiin labaduba nabadday ku xidhan tahay dalkaan nabad ka dhigno waxaan rabaa intaas markaan ka tago roolka dhallinyaradu muxuu noqonaya
waan soo koobayaa roolka dhallinyarada aan ka rabna waxa weeye kow waxaad ogaataan populationkeenna ama dadkeenna tirada waxaa la yidhahdaa mujtamaca soomaali waa mujtamac dhallinyaro ah waana potential dhaqaale ahaan waxyaabaha adduunkaan runtii ugu faana waxaa ka mid ah dadkeennu waa dad dhallinyaro ah bulshooyinku ma helaan dad dhallinyaro ah 70 and above waa dhallinyaraa la dhahaa dadkeenna maadaama ay dalkeennu ay dhallinyaro yihiin dee xoogga ku jira waad garanaysaan tiro ahaan populationka intay ka yihiin aad ay u badan yihiin waxaa kale dhallinyaradeennu markii aynu independence-ga qaadanaynay ee Israel dhallinyaray ahaayeen dalkan xorriyadiisa dhallinyaraa keentay maantana dib xoreyntiisa waa dib xoreyn dib xoreyntiisa hooyada iyo wiilkeeda dhallinyarada iyo gabadheeda dhallinyarada laga keenaa ayagaana keenaya waxaan rabnaa marka roolkiinu wuxuu noqonayaa rool taakulayna horta dagaalka horeeya xabadaad qaadanaysaa waa inaan xabada qaadanno oon safka hore gallo oo aan nimankaa iska celinaa kuwa ku dhimanaya ee jihaadaya ee dagaalamaya dhallinyaro waaye waanan ku faanaynaa wayna idin matalaan wayna matalaan waanan u hambalyeynaynaa ciidamada qalabka sida xoogga dalka soomaaliyeed waxaan rabnaa marka mid taakulaynaa ku jira naf iyo maal inaan ku taakulaynaa la rabaa waxaan rabnaa morali inaan ku taakulaynaa la rabaa waxaan rabaa inaan ku takaalamayno propagandada iyo social media dara inaad aragto dalkii oo dagaal ku jira oo cadow dagaal kula jira weliba jihaad a kula jira inaad aragto qof soomaali ah oo ciidankooda wax ka sheegaya oo dagaalka wax ka sheegaya oo ku tilmaamaya ku tilmaamaya in beelo la hubaynayo in kasocaas baahayn waa nasiib darro waaye saa darteed social mediahaad wada adeegsataan ciidamadiina ku taageera kacdoonka shacabka ku taageera taasna waa muhiimad aada u weyn waaye runtii waana qaybta ugu xoogga badan waaye qaybtaas media iyo propagandada shabaab yuuna inagaga raynin idinkaa ka fara badan oo ka aqoon badan oo ka micno badan kulligiin waad adeegsataan dhammaantiin hashtag ka dhigta geesiyada ummadda soomaaliyeed ee difaacaya difaacana dalka runtii shabaab seenu la dirinaynaa shabaab saddex meeloodee ka dirinaa saddex gruub waaye gruub waa ciidan dagaalama waa inaan kula dirinaa gruub waa qaybta ideologiska isticmaalsa u qaabilsan ee u fatwooda ee diinta uga dhiga ee beenta u akhriya waaye kuwaasna waa inaan diinta u saxnaa oo aan alxuja bilxuja kaga hortagnaa oo aan diinta caddayna waa waa laynaga rabaa gruub kalena waa gruubka ugu daran gruubka dhaqaalaha bixiya kaan rabo meesha musiibadu ka jirta meeshaas waa dadka soomaaliyeed tataarku beri waxa jira ay dadka gumaysteen baqdaad oo ihaanaysteen oo dhihi jireen intay dadka soo shiriyaan sii fadhiista halkan iyo afgooyo kale sii taagnaada ilaa aan idinkaga soo noqdoon madaxa idinka gooyo oo sii hogan jireen tii oo kalea nagu dhacday cabsi aan la garanayn galgala mid buurta saaran baa mid amarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi lacagta ayay keen markaas u geyn intuu sii qaado jilib oday gaboobay oo 80 jir ganacsatadeenna qof aan jilib la geyn kuma jiro jidkaasiyaa baabuur ku maray dhowr habeen baa la dhexa odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay jilib ugu geeyaan meeshaas fariin baa loo soo faraa text message soo bax jilib imow wuu tegayaa hadday dowladda u yaadha waxaa laga yaba inuusan imaanin maxay tahay waxaas waa cabsi iyo fulinimo waa fulayo kuwaas waxaa kaloo intaa kaga sii dareen fulinimada waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan sidaa darteed qof kasta oo shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladda hadaf buu u yahay maxaa jira dowladdu waxay mas-uul ka tahay dhiigga shacabka soomaaliyeed inay ilaaliso dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana eg waxyaabihii ilaahay uu ina faray in la ilaaliyo
oo ah kulliyaat al-khamsa la dhigi jiray aqliga diinta ay ugu horeyso nafta muslimka maalka cirdigiisa intaba shabaab cadow bay ku yihiin intaa ninkii cadowgaa ninka xoolo u sii wada dowladda mas-uuliyaddeeda yacni diin ahaan ilaahay uu saaray waxaa ka mid a dadka inay ilaaliso intaa u ilaaliso kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin ayaga iyo shabaabku waa isku mid isma dhaawaan waxaan ka rabnaa ganacsatada soomaaliyeed inayna cabsanina intay hubka qaataan inay iska celiyaan hub bay haystaan ha iska celiyaan xoolahooda ha iska difaacaan laakiin intaas keen waan sii wadaa waan keenayaa anaa la sii ordaaya meesha la keenaya laga yeeli maayo waa dembiilu noqonayaa qofka waa la xirayaa sharcigaana la marinayaa marka dadka soomaaliyeed waa inay taas ogaadaan gruubkaa saddexdaa gruub kuwa qoryaha haystee dagaalamaya waa lala dagaalamayaa waana ujeedaan in lala dagaalamo laga adkaaday labadan gruuba kale kuwa maskaxda uga fatwooda beenta u sheega iyo kuwa xoolaha u geeya kuwaas la dagaalankooda idinkaa u xilsaaran culimada soomaaliyeed wax kasta way caddaysay wax kasta way sheegeen fulinta shacabka soomaaliyeed baa laga rabaa waa inaan fulinno oo aan kuwaas aynaan ka ogolaanin inay dhiiggeenna la daadiyo dhiiggeenna la daadinaya inaysan nagu biilin oyna xoolo nagu siin oyna qaraxyo ku soo gadan xaggee laga keenaa qaraxyada qofka u malaynaya inuusan dembiilo ahayn waa inuu ogaado boqolaalka soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxyada maalka lagu soo gaday waa kaagii dembiilaa tahay meeshaad qiyaamo gelin adiga og wixii hadda ka dambeeyana dulqaadkaas waa dhammaaday marka dadku waa inay walaalaha iyagoo sharaf leh waa inaysan xoolahooda cadaab ku gadanin dowladdana waajib bay ku tahay dadka inay u ilaaliso naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo caqligooda inay u ilaaliso cid alla ciddii ku soo duusha intaasna tabari meesh meel kastoy tabari taallo shacabka iyo dowladda soomaaliyooda oo isku duubani way iska celiya taasna intaasaan ka dhihi lahaa ugu dambays xukuumadda dan qaran dhammaan hay-adaha dowladda waxay u darban yihiin oo ay u taagan yihiin oo ay u diyaar garoobeen oo ay u jihaysteen jihaadkaas in laga qayb qaato dadka ugu muhiimsan ee ay garbaha u ah ee lugaha u ah ee xoolaha u ah ee maskaxda u ah waa laba gruub oo bulshada ka mid ah hooyada ama gabadha soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed waaye halkan dhallinyaradii baa fadhiba dhallinyaroy mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa haddaad rabto inuu mustaqbalkaagu madoobaado oo saan iska sii ahaado de waan iska fadhin haddii kale dalka aan xoraysanno markaan xoraysanno soomaaliya adduunyadoo dhan baa soo aadaysa barwaaqadii adduunka ka dhacaysa dalkeennuna wuu hormari laysmana weydiinayo waxbarasho iyo shaqo laysma weydiinayo ilaahay idankiisa horay ka imaanayaan arrintaas way imaanaysaa way ka go'an tahay xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada shacabka soomaaliyeed way dhaqaaqeen xukuumadda dan qaranna way hor soconaysaa waxaan rabnaa ayagana dowlad goboleedyada dhammaantood meel kastay joogaan inay saa u diyaar garoobaan shacabka ku nool dowlad goboleedyada soomaaliyeedna qaybahooda kala duwanna inay sidaa u diyaar garoobaan dadka soomaaliyeed oo midaysan waxaan leenahay way inagu daahday intaa ka badan waxaan leenahay maya no more shabaab mar dambe inay usoo dhex noolaadaan waadna maadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi